madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu war ka soo saaray dagaal shalay ka dhacay deegaanka baxado ee gobolka galgaduudkaasi oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo isku dhinaca iyo al-shabaab madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu aad u bogaadiyey shacabka deegaanka baxado ee gobolka galgaduud sidana furnimada leh isaga difaaceen al-shabaabkii weerarka ku soo qaaday isagoona bulshada soomaaliyeed ugu baaqay in ay wax ka bartaan shacabka reer baxado geesinimada ay muujiyeen madaxweynaha ayaa waxa uu sidoo kale tilmaamay in khasaare xoogan ay gaarsiiyeen ciidanka xoogga dalka iyo bulshada reer baxado oo isku dhinaca dadkii soo weeraray ee al-shabaab sida shacabka soomaaliyeed ay uga go'an tahay geesinimo iyo nafurnimo leh isaga dulqaadaan dhibaatada ay ku hayaan al-shabaab reer baxado waxaad cashir lama ilaabaana u dhigteen argagixisada idin soo weerartay waxaad dirteen farin xambaarsan geesinimo oo muujinaysa inay gabaabsi marayaan maalmihii argagixisada ku dhuumaaleysanayeen gudaha dalkeena si ay u dhibaateeyaan dadkeena birmageedada ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ugu dambeyn madaxweyne xaasan sheekh maxamuud ayaa alle janatul firdowso ugu baryay muwaadiniintii halkaasi ku geeriyootay iyaga oo difaacaya dhulkooda ayuu sheegay inay geeriyoodeen waxaana alle uga baryayaa jana firdowso sidoo kalena waxa aan caafimaad deg dega u rajaynayaa dadka deegaanka ee ku waxyeellada soo gaartay dagaalka ay la galeen al-shabaab deegaanka baxada ayaa shalay waxaa ka dhacay weerar khasaare xoogan geystay kaasi oo shacabka deegaanka baxado iyo al-shabaab uu ka bilowday inkastoo markii dambe ciidamada dowladda federaalka soomaaliya ay ku soo biireen dagaalka oo garab siinaya dadka deegaanka mariin cali nuur maarisa cba tv muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga soomaalilan